Komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah u kala diray shaqaalihii iyo qalabka ka qayb qaadanaya kaadh qaybinta cod bixiyaasha oo maalinta baritaanka la filayo inay ka bilaabato gobolka Maroodije taas oo ka bilaabmi doonta 384 goobood waxaana ay kaadh qaybintaasi ka socon doonta muddo 3 bisha halka 3 bisha kadibna lagu soo koobi doono goobaha Yemen sidoo kale komishanka doorashooyinku waxa ay isla maanta kala direen shaqaalaha iyo qalabka ka qayb qaadanaya kaadh qaybinta cod bixiyaasha oo iyadana ay ka bilaabmi doonto maalinta baritaanka gobolada Togdheer iyo Awdal waxaana ay kaadh qaybinta cod bixiyaashu ay horay u soo dhamaatay 3 gobol hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 tayo waa telesom